biyuhu run ahayso aagaaga ka warrani aagaaga waxaa la yidhi meel biyo galu noqda god buu noqda la yidhi orodo jundal aag waa fiican yani aagi maxiska waa fiican aagga waxaa la yidhi waa lagu soo galaniyo sida horuma sidu ologaana utaga aagi waa nabad baan kuri niyo nabad baan kuri wax shidaa ma leh baan kuri wax shidaa ma leh waa fiican taa muxuu orodo kii dugsiga la ahaa naga dhaafni waa qamaamkii waa abshir abshir weeye naga daaniyo ma waa ka dhibaa qaadanaawni wax kale ma haynini yoyow jabtigiisaa qabanna ni camal kale maayo ina keen ina keen bismillaahi raxmaan raxiim maxay ahay way daba galeen bal usoo laabtay u kaadi bismillaahi raxmaan waaba ka shakiye anigi ay rabaan ciidankiibaa bismillah dhac wariya waalidiinta hoos dhac adeer naga baar wiiftadu maxay tahay askari askari wallaahi waa la yaqaanaa iyo billaahi abshir baa la yirahda xaggaana dugsi ku haysta haddaan ka imid ciyaal baan korsada ciyaal mexico dhan way yaqaana xaba xaba dara maxay waxaa dhigtay waa maxay waxaan cagaarka waa warey mala dhacnaa wax nacalaa biis dhale muxuu leeyaa wax ura waa xagga adeer yaa ku yaqaana maca aana u qabaa ninkaan in la yaqaana u qabaa aag baan ku arki jiray meeshaan ku arki jiraan garanayna ninkaan wejiga ma ka siinaa wax nacalaa biis dhale buud ma saarnaana ura qaabkaan waaba garkaan foosh xun iyo koofiyadan waaba ka shakisanaa ninka iskaga garkii waa la isku haystaa waa sunnadii ee baryaan khamiiska waa la iskaga damiyay maaris nacalla ma saarnaa ni buud loo dhanyaa ma saarnaa waxabaxay waa amar adeer waa xaggee meeshaan waa ku soo badbadatay maalmahaan oo dhan baa meesha anu waa garananaa inaa ila kaftamaysaan baanu gig waxaa meesha ku jira halool maahane ciyaa yaa ku yaqaana dadka ay sheegaysid baa waa buuska qabnaa adeer maaan meeshaan annaga wardiye kaa kumana iska kaysiiday waxaan waa calool waa calool dhac nacalla fariiso waalidiinta was fariiso ah fariiso ftel ftel nacalla abbaa ku yaala fariiso ninkaa waaba ka shakisan idaaya cidiraa ma idaaya naarya nafta iga rida waa isa xiseen allah oo baa hooyadaayo sidhac was waalidiinta was